taliyaha ciidamada howlgalka nabad ilaalinta midowga Afrika ee AMISOM General Tigabu Yilma iyo wafdi uu hoggaaminayo oo ka socday howlgalka nabad ilaalinta AMISOM ee Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee caasimadda ku meelgaarka ah ee Jubaland. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo marka uu taliyuhu soo gaaray waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta midowga Afrika ee AMISOM. Waxaa intaas kadib loo soo gelbiyey aqalka martida ee magaalada Kismaayo, halkaas oo uu kulan kula qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland mudane Axmed Maxamed Islaam. Kulanka waxaa kaleeto qayb ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubaland iyo hay-adaha amniga ee Jubaland, waxaana diiradda lagu saaray qodobo kala duwan oo ay ka mid tahay sidii la iskaga kaashan lahaa nabadgelyada guud iyo howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyadoo la isla soo qaaday in waqtiga lagu guda jiro doorashooyinka ay ciidamada AMISOM gaar ahaan ciidamada booliska AMISOM ee ku sugan magaalada Kismaayo ay ciidamada booliska Jubaland ka taageeraan sugidda nabadgelyada doorashooyinka. Gebagabadii kulanka waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubaland mudane Maxamuud Sayid Aadan, waxaana uu u akhriyay saxaafadda qaar ka mid a qodobadii la isku afgartay ee kulanka ay wada yeesheen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland iyo taliyaha ciidamada AMISOM ee Soomaaliya. Sidaad la socotaan, maanta waxaa qabsoomay shir madaxda AMISOM, taliyaha guud ee ciidamada AMISOM, ku-xigeenadiisa, taliyaasha qaybaha sector 2, sector 6, saraakiisha booliiska AMISOM iyo dhammaan taliyaasha ciidamada ay ka soo qayb galeen shirkaasoo dhinaca kalena golaha amniga ee dowlad goboleedka Jubaland oo madaxweynaha hoggaaminayey. Shirkaas ajandihiisa wuxuu ahaa ajande amni buu ahaa, ma ahayn mid siyaasadeed. Wuxuu ahaa ajandihii amniga oo AMISOM iyo golaha amniga dowlad goboleedka Jubaland ay ka wada shaqaynayeen. Qodobo fara badan baa looga dooday, xaalad badan baa la qiimeeyey. Inta badan arrimaha amniga waad ogtihiin, haddii miidiyaha sax kuma aha, laakiin arrimaha aanu u soo bandhigayna ummadda oo shirka ka soo baxay qodobadan baa ka mid ahaa. Waxaa lagu heshiiyey amniga guud in la dardar geliyo la dagaalanka argagixisada sidii horeba la iskaga kaashan jiray, taasoo ka wada qayb qaadanayaan AMISOM, ciidamada daraawiishta Jubaland iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada kale ee naga caawin jiray. Qodobka labaad waxaa laisla soo qaaday arrimaha doorashooyinka. Waxay madaxdii AMISOM caddeeyeen inay ayaga wax faragelin ah ku yeelan, horen ugu yeelan, kuna yeelan doonin arrimaha doorashada, mandatekoodana ayna ka mid ahayn. Sidaa awgeed, been abuurka propagandada baraha bulshada qabsatay inay tahay wax kama jiraan. Marka waxaa lagu heshiiyey in si cad loo beeniyo arrintaas, aan bulshadana lagu kicinin, mandatka AMISOMna ay ka mid ahayn, AMISOMna ay doorashada ka socota dowlad goboleedka Jubaland wax faragelin ah ku yeelanaynin. Qodobka saddexaad waxaa lagu heshiiyey in la joogteeyo shirkii amniga ee bilaha ahaa ee ay qaban jirtay dowlad goboleedka golaha amniga ee dowlad goboleedka Jubaland, kana soo qayb gali jireen sektarada kala gedisan oo AMISOM iyo saaxiibada kale. Shirkaasoo runtii xagga ammaanka horumar weyn iyo gacan ku lahaa, bilihii dambena mashquul laga galay in dib loo joogteeyo oo si muhiima shirkaas oo wax ku ool ah loo soo celiyo. Qodobka afaraad waxaa lagu heshiiyey ammaanka doorashooyinka inay ka wada qayb qaataan loona xilsaaro ciidanka booliiska Jubaland iyo ciidamada AMISOM ee booliiska. Booliiska AMISOM ee ka howlgala Jubaland iyo ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubaland inay arrimaha doorashooyinka ammaankooda iyo maamulistooda ay sameeyaan baa laisla gartay. Qodobka shanaad waxaa laisla gartay deegaanada ka baxsan magaalooyinka oo cadowga laisku hor fadhiyo in ay ka wada howlgalaan ciidamada AMISOM, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka daraawiishta Jubaland oo maaragtay iskaashanaya inay ayagana mandatekoodu u yahay inay cadowga ka baxsan magaalooyinka oo furmaha laisku hor fadhiyo ay la dagaalamaan, halka ammaanka magaalooyinkana ay naga gacansiinayaan booliiska AMISOM ee ciidanka booliiska Jubaland horeba ay ugu shaqaynayeen. Inta arrimaha doorashooyinka socdaan, booliiska AMISOM ay naga gacansiiyaan. Qodobadaasaa lagu heshiiyey
waana la qaybsaday shaqadii waxaan joogtay doonaa bilaabayna inaan soo celinno shirki bilaha si propagandadana meesha ugu baxdo iskaashi dhab ah oo xagga ammaankahana loo been mariyo ma aha markii ugu horreysay ee madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo taliyahan ciidamada AMISOM General Tigabu Yilma ay kulmaan iyadoo kal hore booqasho uu ku yimid magaalada Tankismaayo ay si wada jir ah dowlad goboleedka Jubbaland iyo AMISOM isku raaceen in la iska kaashado dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab.